رمضان كريم magacaygu waa ayaan la cabdirashid cabdi curiye loo garan og yahay waxaan maanta bartan ku duubaynaa tix maasa oo la yidhaahdo gawaanbaa taagan tahay tixdan waxay ka hadlaysaa dhibaatada iyo aafada qaadka tixda gawaanbaa taagan tahay waxay ku bilaabmaysaa tix baan ku caddaynayaa waxaan ku tiraa bilaata baan kugu sheegayaa waxaad ku tanaadilayd adduunyadan laga tashaday adduunyadan laga tegay cirkaa loo soo tartamay adduunyadan tii tagtaba tacabka loo xayda yahay adduunyadan toostay ee tulkeed uu dadaalka yahay nin qaadkaas joociyo gawaanbaa taagan tahay caqligu waa toosiyo haddii xumo taagan yahay wuxuu kaaga toosilaa haddaan taa kuu fasilo war maad tamar yeelataan tuludda aad leedihiin war maad ku tumaatidaan meeshii aad ka teecaysaan waqtigu waa taayiro adigu kugu taagan yahay geeruu kugu tuurayaa sikikiikaasii tagaba su'aalkuu taallabu intaas ku reebaya meeshaad war ka toosilayd adduunyada toocsan layd tiriigaad noqon lahayd sawdigaad tufay ee liqiiqaad kuntalabaaska dayey meeshaad caqli tuujin layd taqwada ku hanuuni layd salaadana tukan lahayd tubtii ee bahay wax dhigay tanka aad ku doonan layd sawdigaad tufay ee liqiiqaad kuntalabaaska dayey meeshaad tafta duuban layd dunida aad toocsan layd khayrkaa la tartami lahayd tafiir degan reebi layd tub iyo qorsho lagu socdana talaatiin yeelan layd sawdigaad tufay ee liqiiqaad kuntalabaaska dayey meeshaad alla tuugi layd cibaadada toosin layd tabdiih aad noqon lahayd tiraab wax ku sheegi layd aakhira aad tiraab aad ku sheegi layd tunka aad ku xoogsan layd aakhira aad ku taami layd sawdigaad tufay ee liqiiqaad kuntalabaaska dayey meeshaad samataagi layd ilaah tara saaran layd tawakal aad noqon lahayd diska aad u muujin layd cadowga kuu soo tartamaa sawdigaad tufay ee liqiiqaad kuntalabaaska dayey meeshaad turqmaali layd tacliin aad baran lahayd ummadda aad taaka qura wuxuunu tilmaami layd tareen aad yeelan layd dunida kaasii tagtiyo khayrkaa la tartami lahayd sawdigaad tufay ee liqiiqaad kuntalabaaska dayey meeshaad shaqadii waxtara adigu aad taagi layd meeshaad uma taabagala fikirka aad ku toosin layd sawdigaad tufay ee liqiiqaad kuntalabaaska dayey haddaan tixda soo afxidho timaadada joogto iyo tabari kuu soo bandhigay inaad tala qaadatiyo inaad tubta diidda iyo aday ku jirtaa tawacan maasadii gawaanbaa taagan tahay intaas ayay ku eegtay.